بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلب كيني دع قبضها كهر جدبن هر مركز ذلك ومسؤولية وين أنا وذا صارن تاسو أنك على سيرين كم من نقشة جديدة ديبوليسكا هر مرين تجنع سجا مال قشجة يد اسمها وحين فرو وين قط هاي هر مركز ذلك مدة 8 سنة أول صور دع في وحن أمد كهر وريجيني نمالين بع قبض لقصو بلعب مستكاد والد أونلاين بانكين إي سيستمية عالمية. maanta waxaan ku guuleysanay inaan ka samatabixino umada caqabad haysatay muddo 30 sanadood ah hadii aysan ahayn mid waligeen bana haysatay oo wiiqaysay horumarka bulshadeena. waxaa sharaf weyn inoo ah hadii aan nahay bahda Premier Bank in bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada, shirkadaha waaweyn, hay'adaha maxalliga ah, qurbajoogta, maalgashadayaasha, hay'adaha caalamiga ah aan ugu bishaareyno in Premier Bank uu hirgeliyay nidaamkii ugu degdegta badnaa ee lacag helista iyo dirista ee abid ka hirgala dalkeena kadib markii bangiga uu ka mid noqday bangiyada ka howlgala Bariga Afrika. Lacagaha loo diraya dalka hooyo ee maraya Swiftiga Premier Bank hadda waxay qaadanayaan saacado kooban halka markii hore ay qaadanayeen maalmo iyo toddobaadyo, waana adeeg uu la gaar yahay Premier Bank. Tallaabadan ayaa waxay xal u noqonaysaa caqabado badan oo ay wajahayeen ganacsatada ku howlan wax dhoofinta iyo soo dejinta, hay'adaha dowladda, hay'adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka iyo horumarinta ka shaqeeya, shaqaalaha hay'adaha caalamiga ah ee ku hela mushaaraadka bangiyada, maalgashadayaasha iyo qurbajoogta lacagaha badan u soo dira dalkeena. Nidaamkan ayaa wuxuu suurtagelinayaa in Soomaaliya loo soo diro lacago kala duwan oo dunida ah, halka nidaamkii hore uu ku salaysnaa lacagta doolarka Mareykanka keliya, taasoo caqabad ku ahayd macaamiil badan oo aan adeegsan doolarka kuna qasbanaa kala beddelka lacagta oo qiimo kale ku kacayay. Premier Bank waxaa mar walba ka go'an hirgelinta higsigeenna ah in aan dunida ku xirna dalkeenna oo aan ka saarno karantiilka dhaqaale ee ragaadiyay dhaqaalaha iyo nolosha bulshadeena.